أصحابت دمانتي ما إن سلامي كان محاد أحلان كاس كان محاد أحلان هدا عوني وحال إيه كان أي بنتلند أصحابت دري بنتلند بقى إيه كانين مو كاسنا هوسبيتال بين شغنا ماما أيا نورا شي مطانو أصحابتا وأيدي والسلام يا دمنتي نو كان محاد هذان all the way from Puntland to here كاس محاد هذان كاس Puntland بلا كاني كان محاد هذان كاس محاد هذان my friends كاس محاد هذان بال كان محاد هذان كان محاد هذان all the way from Puntland ويان وايد والسلام يا يل وين مساو بنتين ده ما يميني كوم جرتا داهر محمد داهر علمي وكو سلامي موضنها فيسبوك كان محاد هذان كاس محاد هذان what's the name of this What you call this one in Somali? The name given to this particular thing I'm holding. What is this, guys? Can anyone tell me the name of this? Balkan? Loss? No, it's not loss. It's not loss. Loss, my lord, Hakan. Yeah, you shake it. بريم والغوحي سزايدة اللي غوحي ساس حبت وانو ذا تشيدا انت ايه حيستي ان اقايز وان حنون صدي ميدة كالتا دا حنون كوحاية دير كي كالتا مشاقو وقتي دا كالتا دي بيزي ما هنا اوف بان حيستي او لونج هوليدي وان كوش لي وحلا يلاحظو ازن افر قلالة فصح بان حيستي وحي وارد مالي سيد اللي اسكو هلي لها عياير مركا كاس محاد هدين كاس محاد هدين ايش ايقا اوكي كاس محاد هدين كم حد هذين لما أركو كاس محد هذين كاس محد هذين guys كاس محد هذين كاس محد هذين كاس محد هذين my friends good مبارك أشياء يعيب بلدها بنتلان بالي كناي ويعيب all the way from بنتلان وحاشي مبارك عبد الله نور this is called يعيب يعيب تان كلب حي وسيدي لوس هنوك لكرجاحه wax aad ku dhaxjiraa wixii baan ka dhaxoonay yiib baa leeydahda waxa sheegay ahmed waxa sheegay mubarak abdullahi noor thank you daqdarajo walaa hor sheegay iyadana waa sax ahmed maxamed walaa hor sheegay this is called yiib guys it's called yiib maxaa laga helaa puntland bu inta badan laga helaa ana all the way from puntland baa liga keenay and family baa keenay waa ka saahe yiib baan saakay qajij qardidum makila jibina ilka loo qoona qaj oo dhaha soo dhow qurux yusuf wado hey thank you all my friend is in good idea mother she said wallahi delight life salaam filan ahaan ku soo galay hadaba shaqo baa lagu jiraa ma ahan xilli oo maxaa la ilaayay oo baashaal ma ahan xaafad lama joogo haddii xaafad joogo wax raan sameyn lahaa day and night lagu jiraa oo shaqo ah hadla shar gareeya barnaamijka si asxaabtanaga oo isweyne isku helno TV show نيكو ما جرت ما نيكو ما جرت مسؤولة ليها صاحي حتى شغل وجرا حلي شقوية ما لقول نيكي قاف فلا خلا جرتا نيكو وقت جاد وادا ما هذا نيكو وقت جاد expired و expired guys it is expired man and for those who are humbling me with I like dillo like stuff like dillo boo I am not a dealer. I am just your teacher. If you that you have believed in our hand, Allah saw what I need to hit. Allah saw what he will say. Cause I need to go for him. Responsible. What you get the little guma arkayo. Responsible banahai. Responsible in the end of the day was forbidden. In the eye of responsible no was forbidden. It is prohibited Islamically. I is not good.
هذا القف مسؤول قاعد عايزنا هذا كوتانا عايز أنا ده ولا شيء وهي بيسي وأي أنا قولي سارين هاي لايف مي واركن أنا مال حنت هاجن ما أركن تلفون أجد حركتي هذا عايزت ولا شيء وهي بيسي عايزة هو يدا وهي بيسي هوريرت وهي بيسي إيد دا وهي بيسي everyone in your family وهي بيسي or do dates مركب ولا الخالي حدي أض إسكو ديدت إن أجر صمالي عايدت مسؤولين تهدد عايز تقف مسؤولة نيي وجهي مرة أرك لهذا لكن شغلة اللي يعيرنا دي وجهي ما لها أنا هلا اللي واركو وجهي اللي قصده ويجي مسؤول اللي قصده ويجي إلهي بمسؤولي قد يجي يا مسؤول كي قبض لك راه يا قبض لك راه هي يا يروح يقاضى هي يا وحش قاضى يا كل شيء جاي هي وح والبوتي ويجي يا إذا شيء جاي هي مركب ولا ليال إيه مودنا ليال إيه مروين كاس يعيب الله يدحضه وحنا صغنا يعيب كايدين شاقه يعيب الله يدحضه مو شدين all the way from Puntland to wherever وسو قاري مطانا هالكن لقد علي ناك با مطانا داشي مطانا ناك داشي كاد علي ناي guys اسلانا مطانا شقه دكو قاو اساس وايه هويس هوماليات ama hooyo african ah ama hooyo asian ah balaga dhaliye masano ya wixii kalkaalis u baahan shaqaan qoraha ii maadaan luuqa ii soo gala wixii kalkaali u baahan okay guys dadku siigay jecel yiin haweeni maalin cawi maalin in siiga laga hadlay jecel yiin laakiin yaa wax inii sheegay he sham darajo luqa de waaynkayo en wixii kalkaaliso u baahan inay ii noqdaan wax ku soo diraysin luqina emailkaaga wax walba shaqan ku siinaya kalkaalisa ay noqonaysaa bishina and guys يعب ما دلنيسا يعب ما دلنيسا قولا you guys are so funny والله بالله ابو صوماليا ده halkan jooga waa idin ku dhiibaya wixii wareysi asal laga leeystaan islaantiisa mataan u dhashay ama aba afrikaan ah sawta qaniin ba soomaali afrikaan waa iskumid waa mod afrikaan la calwaana isdhaay soomaali oo soomaali inta kimad waxay isweydiisay waxay isweydiisay hadaa tahay adi ان سومالي واكل فانتين قبيل قبيله كو فانتين ورداروت كلف تركيس حقوق ايماديا قرنا مال قرنا دارات عربا نيدان بان وي وحس وحيين ملهن سومالي محمد افريكان بان ودان هي ان وحن ادهيسان سومالي دارات كو حوغلا عرب وحا بان وي بوفله وحس سودانينينا ولا ليمانتا مسقوشه ما جرت ميا مايا مايا oh my god arawan hay hanaayin kula wardaaroodka xaquuqii meede arawan hay hawiya xaqo isaaq ayaa waay isaaq maanta yaa wadiirdo ee kuleen anaga Soomaali min himba hawiya la imaada hawiya yu gala kala sheeg meel u galo marka Soomaali waa one Somali one people one nation they are from waxa way Soomaalida waxay ka soo faracantay african and okay african bay ka soo faracantay african bay tiin walaalayaal daarad arab waay kulaha haddada wardaaradku arab ma aha daarad la soomaali soomaaliya ka tahay daarad ay ka tahay arab wardnii wax isqaldina meelaha kala iskirdina wax arab ay tiin malaaniyo soomaali waxa ka soo fircamteen soomaali african batin afta african soomaali noqonaysin wax kala ta meel kala ta aadaysin malahan afta soomaali african afta african soomaali african baan ahay ka tahay shamheed african ay ka tahay soomaalan ka ahay soomaaliya ka tahay qabiil kulka yeeni afrikaan aadna ka ahay soomaaliya ka tahay afrikaan baan ahay afrikaan ka tahay soomaali ka tahay soomaali maxamed ka ahay so stuff like you want to bring your stupidity over here calling yourself arab well yeah the world is ending hada suqtidina arab tahay maanta maxay ka shidantay ate doctor shaqada soomaali kaga haya qadar thank you walaalo and marka wiilasheena Soomaaliyeed iyo gabdhaheena Soomaaliyeed goor walaashid marka live ku aragtiin caanbax iska u diidanayo la dhan caanbax soo caanbaxaan
ala soo caanbaxo gabdhaha ha caanbaxaan cirka ha galaan u daaya natural waay gabdhahe haska soo caanbaxaan u daaniyo waay aad gabar soomaaliyeed ooga hor imaadsan oo ana caanbixisba mari wallahi billahi waxaan rabaa sidan leenaan iska hadlo gartan marka soomaali maxamed ma jirto qala hey cunuga amsi islaam baa mataano dhashay hadda saacadan aan ii taagan mataanaan soo dhaliyo galab sidaa taa iska nasiibin marka soomaali maxamed ma jirto igada ciyaarta camal ila soco camal saas weyaan cadnaan soomaali maxamed kulaa oo soomaali maxamed ee jirta waayo ummadina maxamed samaynihin annaga that's why we call ourselves soomaali maxamed I can understand that point but if you call yourself arab wallahi you are finish that I finish أولادي أدمي وحاتهن حاو هلا أقول سنة هذا هو يدين أبين وحاو we don't know what tribe they are so بن أفريكان كوحيكا صبحين أدمي حاو إن كوكلة إن previous خان حبيبك وكوفي عنا ولا لا إن all Africans حاوي أدم لقى أور أفريكان ك عرفت إلهي أور كيسرن وحالقى أوري adami hawa marka saad ogtiinbo dumar ku feerqa loo canba laga awooday hadaas dhixid waan caynaya da feerti way si jabeysa marka feerta qaloocan salaaxisba lagu tala galay khasa salaaxisba lagu tala galay ma garteen shimhad gano maxamed macallim نيكي وحما جرت مسؤول بليها ولا شقينا يا إلهي كعبصدة اتقوا الله حيث ما كنت قالق الناس بيقول غن حسنة ولا للإله لقعبص إلهي الله نقض بسم الله أمد محمد نيك لك وتهجن سوى مالي محمد والله نيك هجعشين يا